saxaafadda meeshan maanta tolo aan nimid hoolkii teenradii waxaan joognaa absooni gabi ahaanba waxaa loo diiday saxaafaddu inay ka qayb gasho ama ay gudaha u gasho teenradii ay doorashada ku socotay saaka xilli hore aan nimid ilaa iyo hadda nala diiday waxaa go-aankaas qaaday oo diiday saxaafaddu u diiday guddiga doorashada loo xil saaray inay tabiyaan heshiiskii 17 Sebtembar waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka islamarkaana ay tabiso si sax u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale maanta saxaafadda loo diidiyay gudaha in doorasho ka socoto iyo inaysa ka socon cid war haysa ma jirto ma garan karno waxa gudaha ka socda waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray waxaa guddiga ka mid a oo horboodaya cabdi ismaaciil samatar wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho marka annagu ma garan karno mataqaan dagaalka intaas le-eg oo saxaafadda lagu hayo waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya mas-uulka dalka ugu sarreeya inuu soo farageliyo dalkan saan doorasho ku dhici mayso sidaan doorasho lama dhaho wixii la qarinayo waa wax gooniya laakiin tan doorasho ma aha doorasho waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo laakiin haddii qol lagu soo xirto ma dhihi karna doorasho arrimo gooniya ka socda meesha marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka shiicada madoobe inuu soo farageliyo ma aha hadhow in dib laga shallaayo arrintan waa arrin khaldan sharciyan marka loo fiiriyo dastuurka dalka saxaafadda in bannaanka lagu celiyo isla markaana la yidhaha telefishinka qaran keliya gudaha galaya oo saxaafadda intii kale dhala t v-ba bannaanka lagu xiriya ha ka dawdan annaga gurigeena t v oo noo yaalla cabdi ismaaciil samatar waxaan ku leeyahay gurigeega t v uu yaalla midha haddaan guriga t v olin waa gooni mana aqbalayna guddigiina waxaa idiin shaqeeyaa ma aha in cabdi oo kale farta keligiis farta ku taago annaga guryaheena dhalooyin t v oo noo yaalla oo waaweyn waa ka daawan karnaa meesha ciyaar shambiyoon kama socoto doorashadii dalka waay masiirka ummadda soomaalida waa ma aha in bannaanka nalagu celiyo waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu soo farageliyo xildhibaanada bannaanka ku maqan musharaxiinta intaba waxaan u sheegayaa meesha musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee hadda weli imaan iyo kuwa jooga waxaan u sheegaynaa meesha waxaa ka saxay inay doorasho tahay in kale ma xaqiijin karno xildhibaanadana waan u baaqaynaa inay soo farageliyaan guddoomiyaha baarlamaanka marnaad baan u baaqayaa beesha caalamka dhammaan intii ka soo qaybgeysana u baaqayaa in la soo farageliyo arrintan saxaafadda bannaanka lagu celiyay waad mahadsantihiin bismi illahi raxmaan raxiim halkan aan taagannahay waa xarunta teendhada ee fasiyooni ee magaalada muqdisho waa halka ay ka socoto khudbadda dhegeysiga musharaxiinta madaxweyne ee soomaaliya warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan waxaana hortaagan guddigii ka shaqaynayay arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka waxaan halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda aysaheen wax ee warbaahinta goobjoog u tahay bannaanka ayaan wada taagannahay bannaanka ayaana lagu celiyey waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro muuqaalada aad arkaysaan waxaa goobta ah meel ebera macnaha saasay u muuqataa in wariyaasha lagu cabburinayo heshiiskii 17 Sebtembar ee heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka waxaa ku jiray warbaahinta inay ka dhex muuqato goobaha doorashada ee ka socoto qodobkaasna lagu ciyaaray waxaana rabnaa cid walba ee qusayso arrintan inay ka hadasho ururada saxaafadda iyo weliba dadka kale ee qusaysa inay ka hadlaan inay warbaahintii bannaanka ay ka joogaan maantay aysan waxba tabinaynin waa mahadsantihiin daawadayaal sidaad ka warqabtaan waxaa ku sugnaanay teendhada fisoni sida saaxiibaday iga horreeya ay sheegeen saakay subaxii ayaan halkan usoo kalahnay si aan uga qayb qaadano bulshadana aan ugu soo gudbinno waxaa halka ka jira saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey in xataa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madax bannaan dibadda ay ku jiraan marka shacabka soomaalida waxaan u sheegaynaa haddaanaanay baahda miidiyaha inaanan ka warqabin waxa hoolka ka socda xambaareyn tacdiyadda loo geysanayo saxaafadda soomaaliyeed ee lagu celiyey dibadda hoolka shirarka ajnabigana la geliyey gudaha oo t v-ga qaranka iyo idaacadahan caalamka keliya loo ogolaaday soomaalidana lagu cambaareeyey waxaan cambaareynayaa guddiga doorashooyinka ee labada aqal waxaan wax farayaa guddoonka baarlamaanka ee labada aqal
waxaan u soo jeedinayaa in muwaadinka Soomaaliyeed ka mudan yahay dalkiisa doorashada ka socoto ee dibadda lagu celiyay inuu xaq u leeyahay inuu gudaha galo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee musharixiinta codkooda u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Arintaas gudoonka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ma dhicin weligeedii lahayd in saxaafadda Soomaaliyeed dibadda lagu celiyo saxaafado shisheeyana gudaha la geliyo. Waa wax nagu cusub, waa wax tilmaamaya dood la'aan la'aan inay dalkii ay saameynayso. Waxaan bilow fiican maaha codsanayaa in saxaafadda Soomaaliyeed meeshii hoolka ay ku lahayd ee guddiga doorashooyinka ee labada aqal ay diyaariyaan, ay gudahooda u ogolaadaan process kale mari jira la marsiiyo muwaadinka Soomaaliyeed si u gaarsiiyaan muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah ee hadlaya si u gaarsiiyaan. Waxaan cambaareynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha shacabka ee labada aqal ah ee u dhaartay qaranka Soomaaliyeed ee ilaa hadda maqan ee xilkooda gudanayn ee kuraasta faaruq ay la hadlayaan musharaxiinta Soomaaliyeed. Nin jeclaysi ma fiicno. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan Allaha nagu hagaajiyey qof xalaal ah qof walba. Marka muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo raadiyey Soomaaliya xaq u leh inuu sharxo, la doorto, la diido, xaq u leh in kuraas uu la hadlo fool xumo waaye. Gudoonka baarlamaanka waxaan ku eedeynayaa baarlamaanka inta maqan inay tallaabo sharci ka qaadaan arrinta saxaafadda Soomaaliyeedna. Sida ugu dhaqsaha badan waa in tala laga gala ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo idaacadaha Soomaaliyeedna meesha ay ku lahaayeen hoolka la baneeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.